assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni diblomaasi qaabkan gurguuranaya idiin muuqdo waa qaabkii ugu dambeeyey ay samaystaan ciidamada istaraatiijiyadda ku dagaalameen ruushku waa qaabka balastiga ee nukliyeerka xambaara ee lagu magacaabo r sideed iyo labaatan sarmad oo ah qaabka iyo gantaalka ay sida ugu weyn uga baqaan dowladaha reer galbeedka ahi gaar ahaan dalka maraykanku ma jiro hub kaleoo ciidamada ruushka gacanta ugu jira oo ay kaga cabsi badan yihiin qaabkaa idiin muuqda barnaamijkeennan diblomaasina waxaanu ku qaadaa dhigaynaa baahidii ku khasabtay dowladda ruushku inay qaabkaa samaysato sida uu u shaqeeyo xilliga la sameeyey cidda curisa iyo waxa ku abuuray reer galbeedka inay si weyn uga baqaan qaabka daawade ku soo dhawow barnaamijka waxaana kaa codsanayaa inaad inoo laygarayso inuuna sii sheer garayso haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaal u midba ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo Внимание, расчет. Пуск. qaabkan ayaa waxa uu ka mid ahaa lix qaab oo ansi u ansixiyey madaxweynaha dalka ruushku sanadkii labadii kun iyo labaiyo tobankii xilliga ayuu sheegay madaxweyne valadimir putiin in dowladda ruushka looga baahan yahay gebi ahaanba inay bedesho hubabkeeda istraatiijiga ay ka dhexashay dowladdii midooga soofyeeti ee taasi bedeshay labadii kun iyo siddeed iyo tobankiina markii ugu horreysay ayuu madaxweynaha ruushka ay baarlamaanka ka horsheegay in qaabka lagu magacaabo r s sideed iyo labaatan sarmat oo ah mid aan horey looga arag adduunku uu yahay mid dhowaantan shaqada bilaabaya xilliga ayay reer galbeedku ku baraarugeen qaabkan iyo halistiisa inkastoo markii ugu horeysaba wasaaradda gaashaandhigee dalka ruushku sanadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii bishiisii labaad ay adduunka la wadaagtay in qaabkaasuu soo baxayo dhowaantan waxayna xilligaa sheegeen sanadka labadi kun iyo labaatanka inuu qaabkaasu noqonayo mid howlgal ah isla bishii shanaad ee sanadka ayay mar labaad soo saartay qoraal rasmiya wasaaradda gaashaandhigee dalka ruushku waxayna sheegtay qaabkaasu inuu noqonayo boqolkiiba boqol inuu noqonayo boqolkiiba boqol mid ku filnaada difaaca dhulweynaha ruushka waanay dowladda ruushku uwa baahanayn qaababka kale lagu weerartamo ee nugliyerada xambaar a iyo weliba kuwa difaaca ad kunoa tonkii wasaaradda gaashaandhigga ruushku waxay sheegtay sanadkadib adk inay samaynayso tijaabadeedii ugu horreysay oo ahayd tii aada haatan soo daawateen wasaaradda gaashaandhigii ruushku waxay ku guuleysatay si guul ku dhammaatay inay u tijaabiyaan qaabka waxayna ahayd markii ugu horreysay oo adduunka lagu arkay qaabkaasoo la tijaabiye weliba guulaystay labadi kunyo toddob toankii waa sanadka dib xilligay la tijaabiyena wasaaradda gaashaandhigu waxay sheegtay in qaabkii ugu horreeyey la samaynayo balse shaqada uu noqonayo mid galaa marka la gaaro labada kuniyo labaatanka taliyihii ugu sareeyay ciidamada istraatiijiga ee dalka ruushka sergey karakof waxauu sheegay in qaabkaasu marka uu shaqo galo lasiin doono ciidamada koob iyo soddonaad iyo weliba ciidamada kale labiyo lixdanaad iyo weliba kuwa saddex iyo soddonaad ciidamada ayay labada hore yihiin kuwo ay ugu talagashay dowladda ruushku inay qaadaan weerarada nugliyeerka ah halka kuwa saddex iyo soddonaad ay yihiin kuwo loogu tala galay inay dhulweynaha ruushka ka difaacaan haddiiba lagu soo qaado weerar nugliyaar ah qaabkan ayaa waxa uu yahay mid bedelaya qaabkii hore lagu magacaabi jiray aar lix iyo soddon reer galbeedkuna ay u oqoon jireen shaydaankii koowaad waa qaab ay horumarisay dowladdii midooga sofiyeeti ee ruushku dhaxlay waxaana uu xilligii u socday dagaalweynihii qabooba ahaa qaabka ugu weynay reer galbeedku ka baqaan gantaalkan ayaa waxa uu yahay mid lasii hormariya oo bedelayay qaabka aynu sheegnay waxyaabaha ugu waaweynay labada qaab ku bedelan yihiin ayaa waxa uu yahay qaabkan inuu ku shaqaynayo matoor ahaan waxyaaba dareera ah kuwaas ayaa waxa yihiin kuwo ku cusub marka laga hadlayo qaababkan balastiga ee qaaradaha isaga goosha haddaba daawadayaal markaynu ku soo dhawaano qaabkan iyo sida uu u shaqeeyo culeyska qaabkan waxa uu ka badan yahay laba boqol iyo sideetan dherarkiisu waa mid ka badan shan iyo soddon mitir halka balliciisu uu ka badan yahay saddex mitir waxa uu qaadi karaa madaxyada nukliyeerka ee kale ah toban nooca nukliyerka madaxiisa ah oo isagoo ah kan kale yaaca weerari karana yihooyin fara badan uu isu qaybiyo sidoo kale waxa uu qaadi karaa lix iyo toban ka mid ah madaxyada haybarsooniga ah oo iyaguna ah kuwo dhaqdhaqaaqa markiina weerari kara toban meelood wax ka badan dhaqaajiyaha ku shaqeeya ayaa waxa uu yahay mid ku shaqaynaya waxyaabo dareera ah intooda badanna kimikaal ah kuwaas aanay dowladda ruushku adduunka inteeda kale la wadaagin waxauu weerari karayaa masaafo u jirta sideed iyo toban kun oo kilomitr masaafadan ayaa waxay tahay mid aan horey adduunka looga arag mana jirto dowlad haysataa qaab intaasoo kale ka dagaalami karaaiditnka markay noqoto qaabkan waxaalaga riaadua inta badanna waxaa laga ridaa dhulka hoostiisa meel loo qoday loona diyaariiyey in gantaalka laga rido si aanu waxu yeellayn dadka kaagdhow baqdinta xilligana laga qabo in laysku qaado weeraro nukliyeer ayaa waxay tahay maalinba taga dambeysa mid sii siyaadaysa wixay ka dambeeyey ciidamada ruushka markay gudaha u galeen dalka yukrain waxaa adduunka hareeyay baqdinta weerarada nukliyeerka ah xilli dambena waxaanuba ognahay dowladda ruushku madaxyadeeda nukliyeerka qayb ka mid a inay u daadguraysay dalka kanay dariska yihiin saaxiibkana yihiin ee belaruush wixii xilligaa ka dambeeyana maalin badta ka dambaysa waxaa sii badanaysay cabsida laga qabo weerarro dhanka nugliyeerka ah dowladaha reer galbeedka oo dhamm oo kuwo isku raacsan qaabkan inuu yahay mid halis a masaafadu wax ka dili karayaana ay tahay mid aan hore loo arag sidoo kale ilaa iyo haatan dowladda maraykanku waxaanaba garanayn qaabkan iyo sida loola macaamilo dowladaha waaweynee adduunka ayaa markay hormariyaan qaabab cusub waxay noqdaan kuwo si deg dega isugu jawaaba fahmana dowladdaasu qaabkeeda ay samaysatay waxa uu ka kooban yahay iyo intuuu ka dagaalami karayo durbadiina waxay diyaariyaan qaabkaa u dhigma oo ugu yaraan iska difaaci karaa haddii aanu weerari karinba balse dowladda maraykanku ilaa iyo haatan waxay wadnaha farta kaga haysaa siday wax weyn ugu ogaan lahayd oo macluumaadkiisa iyo qaabka uu shaqaynayo qaabkaa cusub ee ruushku arrimahaas ayaa waxayheen kuwa ay ku doonayso inay samaysato qaabkaa ugu yaraan iska difaaci karaa ilaa iyo haatanse dukumentiyadaasu ma aha kuwo ay dowladda maraykanku gacanta ku dhigtay waana sababta keentay qaabkaasu inuu noqdo kan ugu weynay ka walwesho wadnahana farta kaga hayso arintaa ayaa siinaysa dowladda ruushka gacanta sare markay noqoto hubabka istaraatiijiga ah daawada fadlan muuqaalka inoo ley garay mahasanid asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu